Sakariya Nur Cabdillaahi waa muwaadin u dhashay Soomaaliland isla markaana ka soo laabtay wadamada dibadda waxana uu Soomaaliland u yimid sidoo wadankiisa uga shaqeysan lahaa wuxuuna nasiib u helay inuu yeesho hay'adda gacanta ku haysa liisanka lafta ee baabuurta loo sameeyo oo mashruuciisa uu ku guuleystay Sakariya Nur waxa warbaahinta u sheegay inuu mashruuci uu helay uu ka xubsiibay wasiirkii hore hawlaha guud ee xilligaasi Cabdirisaaq Khaliif oo imika ka tirsan xisbiga mucaaradka wadani waxana uu si aan gabasho lahayn u sheegay in wasiirka oo imika wadani ku jira uu mashruuci ku wareejiyay shirkadda Som Oil oo Soomaaliya laga leeyahay waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya shirkaddaas anigu aan iska leeyahay oo aan u galay tartan kuna guuleystay daabacaadda qandaraaska liismada lafta ah waxa dhacday in koox iskaashatay oo ka wakiil ah shirkad lagu magacaabo Somalia Oil Company oo laga leeyahay dalkan Indiriiska nahay ee Soomaaliya Muqdisho oo xarunteedu ay ku taalo jidka lambar 4 sida ku cad cadeymaha iyo muqaalada aad arki doontaan halka soo gudbinayno nimankaas oo shirkadaas ay wakiil ka yihiin ka ahaayeen ama ay ka yihiin mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga wadani sida Cabdirisaaq Khaliif Axmed Bashir Cabdi Xariir wasiirkii wasiir ku xigeenkii hore ee wasaaradda ganacsiga nin kale oo lagu ganacsadaa oo lagu magacaabo Cabdullaahi Jaac Muuse kaasoo runtii oo ah mas'uulkii ugu sareeyay shirkadda loo jiray qaran dadayda oo ay shaqeysa oo anigu aan maalgi ku maalgeliyay lacag dhan 313,000 oo dollar dhamaantood cadeymahoodana halkan ku hayo iyo maalgashiga ku sameeyay joonadoodii waxa dhacday in xafiiskayga inuu yeedho ninka leedo Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo xilliga ahaa wasiirka wasaaradda hawlaha guud isagoo qoraal iga joojiyay shaqadii iina sheegay qoraalkaas oo ka ah halka soo bandhigayo iina sheegay in mashruucan uu yahay mashruuc ballaaran baaxad leh si aan uga soo qayb geliyo aan saami ama aan uga siiyo shirkadan ay wakiilka ka yihiin Somalia Oil Company oo ka ganacsata shidaalka kadib markii aan diiday aan fahmi waayay ujeedadii uu soo bandhigay wuxuu sameeyay ama awood u siiyay inay gacantooda ku fushadaan oo la jabsado xafiiskaygii dhammaa ee qaranka u shaqeynayay ee aan heshiiska heerka qaran aan kula galay labada wasaaradood hawlaha guud guriyeynta gaadiidka iyo wasaaradda maaliyadda taasoo xafiiskayga ay xoog ku jabsadeen goob joogayaashii iyo cadeymihii ay qoreenna ay ku caddahay warqadan oo taayada ah Muwaadin Sakariya Nur waxa uu bayaamiyay in weli dacwadaasi taagan tahay isla markaana weli aan waxba laga qabanin. Muwaadinkan u dhashay Soomaaliland oo qaatay go'aanka inuu dalkiisa ka shaqeysto ayaa jarjaray baasaboorradii dibadda, waxaana uu mahad celiyay wasiir Samsam isagoo Xuseen arrinkaasi wax laga qabto isla markaana xuquuqdiisa muwaadinimo dib loogu soo celiyo. Halkan aan uga mahadnaqayaa wasiir Cabdi Aadan oo u dhigay nuglaatay sharciga Samsam Cabdi Aadan wasiir Samsam Cabdi Aadan oo u dhigay nuglaatay sharciga fulisayna dhammaan wixii dhinaceeda darafkeeda kala gudboona maadaama ay dhinaca uu ka ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda balse ilaa iminka waxaa taagan darafkii kale ee xafiiskii ku dhex yaalay wasaaradda hawlaha guud Maxamed Faarax Bile Telefishinka Star Hargeysa